iyadoo dad badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ay baahiyo gaar ah u qabaan in ay helaan adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Ayaa Dr. Ibrahim Cabdullaahi Yaasiin oo ah maamulaha guud ee Darussiixa ee isbitaalka Eelkaha isla markaana howlaha kala gidisan maanta xaruntiisa ku soo bandhigay ayaa ka sheekeeyay howlaha kala gidisan ee ay hayaan iyo sidoo kale in ay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed si bilaash ah ugu adeegeen. Howlaha guud ee Darussiixa Dental Clinic uu qabato bulshada waxaa ka mid ah ilkigelinta, bixinta, buuxinta, neefadilista, ilkaha oo la kabo, dabar samaynta, ilka xiritaan oo tayo leh. Weliba waxaa idin haynaa dhakhaatiir khaas u ah takhasuska ilkaha, insha Allah. Marka xarumaha Darussiixa Dental Clinic waxaa la aasaasay 2008-dii. Intaan dagaaladii aadka u darnaa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho 2009-kii waxaan u wareegnay ceelasha biyaha. 2011-kii ayaan ceelasha kasoo noqonay. Xaruntii ugu horreysay magaalada Muqdisho oo dib loo aasaasay waxaa laga furay Baarowax, isgooyska Baarowax. Hadda waxaan xarumo ku leenahay ugu yaraan 5 meel oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Guud ahaan markaan qiyaasno bishii waxaan u shaqeynaa wax ka badan 1000 qof. Hawl walba oo la qabto caqabad bay lahaanaysaa, laakiin maadana waxaan kaga gudubnaa aqoonteena iyo khibradeena insha Allah. Badanaa dadka aqoonta ah iyo familada yacni oo noo dan sheegta waxaan u sameynaa diskoon waqti walba ah. Ardayda jaamacadaha ee haysta kaararka iyo kuwa dugsiyada sare waxaan u sameynaa diskoon 30% oo mar walba socda. Xarumo badan aan xiriir leenahay waxaa ka mid ah Medibank Hospital oo nagala shaqeeyo waxyaabaha nagu adkaada. Waan u gudbino saaxiibkay Dr. Cali, aadaan halkan ugu salaamayaa. Waana ninka keliya ee aan yacni kaga kalsooni badanahay bulshada baxda caafimaad ee xamar joogta. Adeegyada caafimaad ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwa markaasi dadku ay lacago badan ay ku bixinayeen, walow cisbitaalada qaarkood ay soo bandhigeen adeegyo bilaash ah oo dadka lagu deeqayo. Waxaana arrintan imaaneysaa xilli abaaro iyo ay ka jiraan qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka dadkuna ay u baahan yihiin in adeegyo caafimaad ay helaan oo bilaash ah. Ilyas Dawud Xasan, Star TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.